ni keker hajis wariya gali ragu ay buu halaan raasu arabuush inuu baadido yahay baa lagu yidhaahdo cid wax ma siiso laba bilood oo ku dhinta qodobna in xaq darada laga hadlo oo wixaan in dhaqayna laga hadlo diyaar baan u nahay waaq balay halkan uga asbaa wuxuu ka yimid khasab nagu siiya war waa bay diin ogol aynaan khasab idin ku siino laakiin in aan abtu ahaa oo maxamed ciise oo xajaar loo oran jiray oo reer berbera baa wuxuu afar qolo ninkooda dawarsan iyo soo gala berbera laba qolo markay laba bilood joogaan baan gartaa cidda yihiin laba qolona markay laba sano joogaan baan gartaa cidda yihiin laba qolo waxaa gartaa markay laba bilood joogaan buu yidhiyo ninka arab markuu laba bilood joogo uu washaabuu laadigaas u carraa ninka garxajisna markuu laba bilood jooga waa waa ka gidaarka ku dhintay ka soo qaada baa la yiraahdaa sababtu waa maxay midda sida loo doorsado ma yaqaan buur ninka garxajis wariya geel yar ragu ay buur halaan raasu arabuush inuu baadido yahay baa lagu yiraahdaa cid wax ma siiso laba bilood oo ku dhintaa ninka arabna intaaba ma kari karaa intuu dhag kugu soo dhawaadaa buu yiraahdaa ay wax noo dhig waar waa tu kubaadar yaa walaa waan naga tirba la yiraahdaa bisha walaal oo waa shaabuush wuxuu ninka sumeera wao laba sano markuu joogo dukaan iyo maqaaxib iska ag furtaawo af carabi buu ku hadlaayo cawnuu billaah cawnuu billaah dabadna waxa la yidhaahdaa aa ninku waa mutacalimka caya ninka wax siiya waa lagu booba meheradaadu iska furta ninka habar jeclo af soomaali ku dawasan yaqaano walaalayaal loo dhiibo walaalayaal akhira wax kaysa walaalayaalo laba sano markuu joogaa buu kontanaariya iyo awd iibsadaa oo miyuu isaga baxaa buu horta waxaan idin leeyahay codka waa la idin siinayaa diyaarna waanu idiin nahay cawnu bilaahi dambarta waa hadalka dabiiciya taana intaasaa kaga baxayaa labadaa qodobna qodobna waa idinka filayna waa ku mahadsantihiin qodobna in xaq darada laga hadlo oo wixaan in dhaqayna laga hadlo diyaar baan u nahay waaq ballay abuur qowli hadaba safirullahi wa rahmatullahi wa barakatuh.